kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka mudug ee galmudug ayaa lagu taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho iyo sidoo kale ilaalinta qoondada haweenka suldaan cabdinaasir jaamac seed ayaana ugu horeyn ka warbixiyey ajendaha kulanka ka koobaad in lagu taageero laguna soo dhoweeyo oo aan ku soo dhoweyno shirkii madasha oo lagu go-aaray magaalada muqdisho inay horey u socdaan doorashooyinkii laguna xalliyey tabashadii iyo khilaafyadii soo dhex galay oo madashii ra-iisaluhu hogaaminhayay iyo dowlad goboleedyada ay go-aankii ugu dambeeyey ku gaareen inaannu kana mahad celinno soona dhoweyno taageernana iyo dhammaan madaxdii qaranka iyo ummaddii soomaaliyeed oo soo dhoweysay ee waxaan leenahay shirkaasi hore ha u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahadceliyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariye oo runtii markii baashii adkaatay dhexda ka qabtay, in badan oo horena sidoo kale dhexda ka qabtay, oo ma garanaysaa dhexda u xustay inay xal iyo ku dhammaataysa afgarad. Qofkii ugu horreeyay muqdisho ka qayb gala oo baaqi ra-iisul-wasaare ka jawaab u ahaa madaxda soomaaliyeed oo kala duwan, waxaan usoo jeedinaynaa uguna baaqaynaa maadaama caalamka iyo dadka soomaaliyeedba isla garteen qoondada haweenka in la ilaaliyo. Waxaa lagu taageerayaa, waan ku garab taagannahay madasha qaran ee wadatashiga ee uu garweyeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wixii la raboba ha lagu hadlo oo ha la guurso, mar haddii laisla ogolaaday in wax la sameeyo oo doorashadii la galo oo doorasho la iclaamiyey, waan soo dhoweynaynaa, waan baleyneynaa. Waayo meel madax ka koreyso oo la salaaxa laba arkaale, intaas haddee isku mid iyo beesha caalamku wixii lagu heshiiyey iyadaas baanu taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa oo waan baleyneynaa. Intii ka qayb gashay, caqli uga qayb gashay, cod uga qayb gashay, juhd badan ku bixisay, waxaa dhammeeyey murtidii shirka kan odayaasha iga horeeyey. Kaliya anuguna waxaan kusii taakiidinayaa inaan isla qabno inta ay odayaashu sheegeen, inaan kusoo dhoweynayno dhammaanba, kuna taageerayno, diyaarna u nahay inaan qaadano abaamirtaas. Waxaan codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay doorasho u istaagto, loo dareero doorasho. Intaas ayaan codsanaynaa. Qoraalkii iyo jadwalkii la dhigan ahaa la dhaafin doorashada. Intaasi waa madasha ayay ku saabsan tahay. Waxaa kaloo ma rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey in meeshan gaalkacyo ay noqoto bar ee doorasha ay ka dhacdo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, gaalkacyo.